baraha cusub Saciid Nuur Jaamac waxaan leeyahay ku soo dhawow dawladda hoose waa meel shaqo badan meel shaqo badanna waad ka timid kulaadaad gaadiidka wadooyinka maamulaysay insha Allah taala halkana waad ka bixiyada shaqada waa waxay waa nin ahlu waa nin saaxiib salaada oo wadaada de iskuulkana waa ka sheegay khadahu gaboobeye oo ka sheegay inuu macallin u ahaa marka iskuulkana uu ka shaqay jiray marka insha Allah taala uma baqanayo halkana shaqo wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa u taala waxaan u sii duceynayaa xogayii hore oo hadda joogay saddex sano waan u sii duceynayaa oo waxaan leeyahay ilaahay halka aad doonatay xildhibaan inaad noqoto golaha deegaanka aad isu sharaxday ilaa allah ku siiyo intii uu joogayna shaqo fiican baan wada qabanay xogayaha xogayuhu waa mashiinka shaqada dhaqaajiya golaha deegaanka waxay soo qorsheeyaan annaga golaha deegaankana maamula waxay soo qorsheeyaan wixii la qabanayay wixii la qabanayay markay noo soo qorsheeyaan miiska lasoo dhigo miisaaniyadda haddaan lacag lasoo saarin dee cidna waxma qaban karto mashiinka shaqada dhaqaajiye waxaasoo degmaayo waxaasoo waxyo meel walo dakhli ka soo baxayo samaynaya waa xogayaha dowladda hoose deedna taasun baa wax lagu qabta baashiyo qorshaysan oo miisaaniyadaysan oo sector walba leh waxaan leeyahay markaa isagana waxaan aada ugu ammaanayaa muddadii uu nala joogay waxaana leeyahay in ilaahay siiyo xildhibaanka golaha deegaanka Saciid loo baqan maayo kaftankana maanta waaba laygaga ogeyaa halka waa la sii taataabtee meel baan u socdaa may meel baan u socdaa waxaa laga yaabaa dadka marka loo kala waramo in wax badan laysu qaado anagu waxaan ugu nimid golaha deegaanka mawlid weys sanad iyo xogaa buu nala joog waa kuno qooda ka axmed dagaxaad boo cabato waxay dhahayen waa saddex dhadhaahe dhadhaahkeygii baa ka maqan ibraahin axmed raabi ayaa yimid ibraahin axmed raabi markuu xogaa joogay aada baa loo kaambingeeyey oo waxa la yidhi haddaan qolada haashim nahay kuraasti baanu haynaaye walaalaha iyaga kalama hayaane waxa laga siiyo basasha haddii lasii dhilo way sii dhilanta axmed darajo aa yimid oo agtayda taagan oo deedna axmed darajan markuu yimid baa la yidhi waay hayaan maxamed maxad wax ohogiye waxaa dhiban afyaaa dhiman afyaa anagaasaa la keenay afyaana wasaaraddu baa goosatay cid kaambingaraysayba cali baa la keenay oo waxa la yidhi waxaa ka maqan imikana subeer celi haddana waxaasoo kiisaanu igu qoray oo la yidhahda ninkii xogayaasha naga badbedeli jiray kolkaa waxa weeye oota waa ka juxo ku xigay baa yimid cali juxo ku xigaa yimid annaguna qof aanu iskhilaafnay waxaa jiraa cali oo miidiyahan haddee ka baxday taana halkeedaanu daynaya ninkaa juxa xagga xaafadiina mooye meelka xaafadoodii kaambeyn kagama iman iminka markii la fikiray waxaa la yidhi xaafadda axmed dagax ducayaal ku ogiyo la siiyo mooyaane si aan laysugu qabsan waxaan usii sheegayaa Saciid inuu kaambeynku ka yaraanaya ninka kaambeyn galaana ay ka xumaanayso ducayaalkii axmed dagax baa la siiyee ninka ka daba yimaadow dee adaa ay kaa doontay golahan iyo golaha dambeba uu joogi doonaa anama sharax baana insha allah inaan golaha dambe soo noqdo dee maayohna waan u tagtamayaa ninka maayo joogay maayohun buu tagtamayaae haddii aan waayona ka yimaado waanu hanaynayaae insha allahu tacaala waxaan ka rajeynaya inaan wada shaqayn doono